السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي لو حان ربا إن كورس هرم بلقاضة إرو كورس إذا سو كتبنا يا يعني ربا هذا إن إذا سو كتبيو كورس إحنا قلنا تاكل دوات شن عشر لا عشرين قرط وسكم عقول هذا ميري قرط وحار ربا إن إتو سو تبصك ديو كورس إحنا قلنا تاكليك بنك بس كان كليك بنك كان نقولن كليك بنك عفريت مكنتن وحوي مشهد وفي عند كل عتك كسمية وي وفتونتي ياسي شقينا سا لا بقر وضن ويكشقينا كليك بنك عبارة شقينا وقت بدن شقينا أي أو في 20 سوية وماش هذا قبض على ثلاثة سمية كليك بنك مركز الله أي جمالة كلا كليك بنك هو أدو سهل لين هذا هنيرة هذا هنيرة هذا الصومالية وهايو كليك بنك ما قفل مش الجوب وقبلا بيبال العوق بهند كل شيء بنك إنه قصدر العقد من ربان تلو أدي وجعلها من البنك العاق صدران مركو حروة كورسا مركو حنا قلنا تا كورسا دير كورسا هرام بالغالي كورسين كلنا وصوبة إن شاء الله تعالى أو بده فري هربت إن منا إنكها قبتره نقف بوح منا وحوج عليها إنك فريد ما كنت قاعد أنا قلنا هدي مركز جالس أنا وحيالها مرة بنسوق بينه يو وحيالها نيدا كويس تدب قمت إنه غرب وصوت كود بينه إن شاء الله عشرة مقصود يا رنا أد كون فع هدا وجود كلام مركز ماشي ليه هذا في كليك بنك كليك بنك وجي نقف عن قرنين وجي صور لما كليك بنك ما تواصل دان أو هاوي كليك بنك وجي صور هسانوي انت عقب قرن هومي برومو سيري لان سبوت يلوغن ساين اب مركا انت لما راهو حاكم مثلا لبدن هدي مركا ليدهي عنوان لوغن بلدها هذا عنوان لهنا ساين اب ليدهي و هو كغنيا ميشا مغعاد يو محلاي هدو اي كلا تاكو سميسان ليد اكونت كاد بي قبت بيمنت غاد انت بو كتوسي انت اصلا waa soo gelinaysa hadda soo gelisna gudaha soo gelinaya kaliya meeshaan ku keenaya marka kaliya marka meesha ma ka daaymadid oo gudaha qaybta hoose dad imadid oo harkaysa meeshaan meesha barooqtida laga raasaday meeshaan inta ka tagriga waxaan ka soo qaadaa macnaha inaad garanayeen kaliya bank oo harjid inaad bilowdid balse hadii advance ah taadiga still way ku anfaysa baasha inaad ka faysid waayo xinoqonaysa koors aan soo jajibi kulligeed oo meelo badan aan ka taaban doono insha Allah ta'ala marka ha u dayo malaamar koorsan in aad ku xirnaatid si ay ku macla ku qancayso waxyaalaha horta aad ka qabtay su'aalaha ka qabtayna waxa soo gudbin kartaa naga ee qaybta commentay u soo gudbin kartin ee dadka dhalinyarada arkay ee oranayso ee xageed laga soo xiriiray aniga waxaan lahayn Instagram Soomaali online manager soo xiriir kartin halkaasna wixii su'aal lagu soo gudbin kartin su'aalina diyaar aanu hayn rubeen oo ugu jawaab insha Allah taala een click bank marka markaad ku lumaadid click bank waa hawe affiliate market sawal u sheegay affiliate marka waxa la yiraahdaa waxaad wax ku helaysaa productiga qiimaha ee leedahay iyo wixii markaas laga ogol yahay protein laga sii su'aalahan hadaan qotana meeshan een qiimahan hadda meeshan ku qoran waa average commission conversion oo marka ugu horeeyo oo baashan la gato ya adiga inta helaysaa taas waxa la yiraahdaa affiliate waxa la ogol yahay baasha marka la gato intaanad ka helisaa adiga shakhsi ahaan taada yaan sala laga seenaya ay midda marka imaadin waxa weeye midda marka ugu horeeyso la gato inta aad ma helisaa wixii ka dambeeyay rebilling bill leedahay oo recurrent bill kasta intaan baa ku soo dhacayso as qofkan waa qofka marka uu gato bill baashan waa lagu isticmaalaa kale ee waxa lagu isticmaalaa website-yada hadii marka qofkan baashan uu iibsado oo si isticmaalo bil walba intaan lagu soo diray inta qofkan baashan isticmaalay marka waxa la yiraahdaa affiliate waxa la yiraahdaa hadii affiliate hore u garneynin oo ah product adiga malinta shay waxa malid waxa sameeyaysa bas qofkan leedahay alaabtan nio gado alaabtan qofkan markuu gartana oo waxay company-ga ogaanayaan in adiga qofkan aad keentay customer-kan aad keentay customer-kan maadaama adiga aad keentana wax asoon lacagtiisa aan lagu darin oo leena lacag dheerada laga qaadin ya lacag adin laga siinaya oo intaanba laga ogol yahay in markuu ku horeeyso wixii ka dambeeyana hada meesha midan tul si siina malahan laakiin midan waxa arkaysa in laba door leeyahay saddex sente bil kasta lagu siinayo intuu qofka meeshan ku jiro hada waa tan aan maleenaayo kala dadayn oo waxa jira marka kliban products aad jira hala products waxa weeye inta hada aad arkaysa meelaha ku qoran inta aad arkaysa meeshan wax yar waxa normal meesha ku arkaysid waa wada products hadii marka een aad ka ina kala dooratid su'aalahan halkaan baa laga soo doortaa oo meela categories ka meeshan ads entertainment iyo betting system business investing database general graphics waxaad meesha qoran kulli waxa weeye campaign-ga meeshan waa software meeshan oo click bank waxa weeye affiliate network la yiraahdaa
waxa weeye oo meel micno tusaale ahaan haddaan soomaaliya kugu fasiro tusaale nuqsiyo waa baqaar alaab la wada shirkada keensadeen oo baqaarkaana iibinayo shirkadan way keensadeen alaabtan wayna iskaga tageen marka qof walba oo wax iibsado adiga customka keenan yaa wax kule ayagana waxay ku leeyihiin sidaas unbay kaaga dhadhay karta insha allahu tacaala kulli waa advansan tahay mida ka meel badan waa yaqaana Click Bank oo online wax ka yaqaano qof aan garanayn waxa weye very easy waa in lagu soo biiro oo lacag ka samaysina waxa weye dabcu kulanta aqoontaada sida waqti u gelisida ku xiranta marka hadii marka inta marka hadba ninka hartida dooranaysa marka waxyaalaha aan marka ku dhiirawn waxaan ku leeyahay waxaad xoogga saartaan iyo business iyo e-marketing iyo health and fitness waxyaalaha aad loo jecel yahay health and fitness waa la jecel yahay self helpna waa la jecel yahay oo waxyaalahaas aad loo sheego aad baa loo xiseeyaa waxyaalaha kale soo raaco waa macquul software service ayagana aad bay u kanu fiican yihiin oo waxyaalaha hadda la isticmaalo waa marka saddexdaas ayaa ugu fiican oo Click Bank marba lacag looga samayn karaa waxaa Click Bank waxaan noo jiri doono oon kutusi doono kulley qaab si helan lacag looga samayn doono oo waxyaalaha traffic source la yiraahdo landing page Facebook ads loo sameeya qaarkood marka Facebook targetna wax lagu sameeyo ads ayagana qaarkood free traffic lagu raadiya bill traffic waa jirtaa marka waxyaalo badan baan kaaga soo wadaa marka tan waxay noqonaysaa bas inaan waxaan ku tuso qaabka uu yahay horta bal Click Bank qaabka uu yaalo productigiisa loo doorto linkigana qaabka lagu raaco linkigana waxa lagu helaa meeshaan baa linka laga helaa mar walba oo waayo marka tusaale ahaan baasha hadda aad keshid oo tusaale aad ku dooratid in micnaha meeshaan maadaama bil bintan laga siinayo qaar ka badan baa jira sida aad waa $4 la isku siinayaa calaa bil tu ka sii badan waa jirtaa oo hadaad sii raasid waayo aya marka taas waxay noqon doontaa mar tusan ku tusi doona oo hadda kuna video ka sameeyo hore laakiin waxay noqon doontaa mid aan ku sheegi doono mid aan hadda baa koorsan wado inaan ku soo sheego inaan ku dhex sheegay noqon doontaa insha Allah ku tuso hadii marka linkiga marka lagu dhahayo kii kale oo midkan Click Bank halkaas ku dhufanaysaa promote aleeda promote marka aad linkiga helaysaa oo waxa lagu siinayaa meeshaan baa lagu soo leeyahay generate hub link halkaan baad markaas magacaada adiga markaas kugu qorna aad ku qoreysaa generate hub link aan leedahay waa sugeysa marka linkigan dheer adaa iska waa midkan waa midka hawiye hadii wax lagu gato adaa iska linkigan inta aad iska le inta ku dhufanaysa marka waxaad leedahay koobi ama saan u soo wada qaadan kartaa sidaad inta highlight dhahayd aad koobi ku soo qaadi kartaa koobi aad dhigi kartaa ama waxaad meesha ku dhufan kartaa asaga koobi iska noqon markaas kusoo koobi ismaaya linkigaasna adiga iska le hadba meesha aad geysidna uu ku soo bixi xataa hadaan meel eber geysid linkigan adigaas kale oo waxa weeye meesha adiga lagu soo raacayo oo dadka ay kambariin u ogaanayo adiga qofka inuu ka imaaday marka cashirkan ugu horeeya isku joojinayna waxaan rabaa inaan dheereeyo marna waxaan rabaa cashirka inuu tabsan kaaga dhigo oo step aan kugu tusiyo su'aalihiin aan sugo su'aashii aad qabtid isoo weydiin qaybta commenti ugu soo weydiin kartaa ama qaybta Instagram-ka iga soo follow garee halkaasna waa ku soo gudbiyaa waxyaalaha qarkood oo muka soo gudbinayo saa mar walba aragtid video like share si saaban u gaaran assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.